جواهر لاموت جدك اي ماريو جنادا وبحيد يا لاي كايريدي انت كنت ترني عبد السلام واحد كمد هي هلا عبد وين كبلي جيريو حقي بس لي عاود جوكتا سيدي هو رماد هلا هلا عبد جيراد هبينك افتي بصاهره انت بدا يبريغ مريوي بلوغ لي بلا والكيني كاخذ جبل ولا هذيا وحو بركايري سيدي هوريماد هلا كجيراد حبي كيف تي مساهر وحا بلا بنتي بابور كي بو ودا مر سيلع بو كسو بخايا مر نبور بو كبخايا مركو دبن كسي مريانا هيسها سو كلو قيني مركو سو مريانا وكلو قيني علي ذن غيري كسوق بوداي أديكان كوغرت إنه غوغولي كدب ماركي وكتغي شقد يدروال لمدا أيا وحا عبد الدقس ورفا عبد السنمو ماركي أي تاريخ دو هايد كون يساقال بقل يافر يافر تنكي وحاو مقال دبور مدح دي دكابا بولي أو سميي كوح دي بلو تاسيو صوبان ديك تايفان يسوغان تيوغو ريي إددك صومالي دو أي مقلان وقتي غاسي كون سغال بقول افريا افرتنكي عبد السليمو غارغي با لغا قاداي هلكا و خو سو دمهيستاي افر سنادود او بلودنا ودي شقينينا غارغي ادي لغا قاداي وها هلكي غورمو فريستاي كوخدي او غور ريساي لغوس اس اسي وا بورما كوخدا وها لو بخي بلو بلوى لوبي وكوحي يوغو رايسي اي صوماليات اي كوح اسكوحي نيرسان او دربان ايك وطمارتاي نقلب كيدي او هاسا او غبيا صغوى صومالي وحي كبلا وانتي بورم مركا كوحي يوغو رايسي ايو افريا افرتكي كبلا ويا بلوى باند رايدا بلوى باند بورما isla xilligaasi ayaa waxaana magaalada Boorama ay ka sameeyeen isu dayadii ugu horeeyay ee lagu doonayay inay ku soo bandhigaan ruwaayado ku saleysan heesihii balwada iyo dareenkii markaas ku xeernaa ee ay hambaarsanaayeen kooxdii balwabaan markii la soo gaaray sanadkii 1904-tankii ayay si weyn u xoogaysatay balwada sidoo kalena ay si buuxda lagu heeday isku taagtay kooxdii balwabaan iyagoo soo bandhigay ruwaayado iyo bandhig faneed iyo kala duwan balwabaan waxay markaa meesheedii ugu sareysay gaadhay markii la furay iskuulka elementary ga Boorama 1904-tankii ee halkaas oo ay ruwaad ka dhigeen daba ay ahaayeen xubnihii kale ee kooxdaasi balwo ku weheelinayay heesaha balwada balwo band la yiraahdo balwo band boorama waxa markaa kamid ahaa qoladaasi abdi deeqsi warfa abd sinimo koobali caashad nin loo jiray oo oromo ahaa xuseen aramecaad haashi warsame khadiije ciya dharaar khadiije balwo nuri atiq inay yimaaniya tahay inay oromo tahay anigu ma garanayo لكن الكريبور ما لقيها بقى هنا يقرانا اياه هذا هو حكم ذاها عبد الدغسي ورفا عبد السليمو كوبالي عشاد من كوبالي عشاد اللي يدهدو حسين عارم ميعاد حاشي ورسمي قد يجعي الدمار كوحدين تاسي نوت
waxa jiray rag iyo dumar ay qancisay balwadu kuwaasi oo ka iman jiray magaalada Hargeysa si ay wax badan uga bartaan kooxdii balwada isla mar ahaantaasina ay ku taageeraan bandhigyada ay soo tabinayaan kooxda balwabaan xubnahaasi ayaa waxa ka mid ahaa Xaaji Axmed Naaleeye iyo fanaanadii markii dambe caan baxday ee Shamsa Cumar oo loo yaqaanay Guduuda Carwo oo markii dambe gaadhay heer ay noqoto fanaanadii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee masrax intay soo hor istaagta heesaha ka qaada muddo markay socotay waxa ku soo biiray nin la yiraahdo Xaaji Axmed Naaleeye oo ahaa shaqaalihii dawladda Xaaji Axmed Naaleeye nin xaaji u ahaa nin wuxuu ahaa maxaa horta shaqaalaha dawladda Ingiriiska ah aad buu ugala qayb qaatay wax la qabadka labada qof iyo kooxdaba wuxuu ahaa nin reer Hargeysa waxa uu iman jiray markaa oo caawin jiray niman sponsorisa kaalmeeya nimankaa waxaa ka mid ahaa waxa uu badnaa nimankii reer Hargeysa iyo nimankii reer Cadbeed waxaa ka mid ahaa Xaaji Axmed Naaleeye oo ahaa magansa ninka madaxda ninka madaxiisu ahaa ee uu shaqay jiray waha ila Beergeel Xaaji Axmed Naaleeye ka mid ahaa waxa la sheegay in rag badan ay ka mid ahaayeen Xaaji Axmed Naaleeye iyo Guduuda Carwo marka iyagu kolka hore intii la Hargeysa ka bidhigin horteen waxa la yiri halkani wax ka baran jireen idinka badashada ahaa Xaaji Nuux la beeru madax ka ah Xaaji Axmed Naaleeye isbu ah sax beeru wax ka madax ah marka Khadija ka kii lagu tiib jiray oo fariisan jiray laakiin marka ciyaar soo badan koob la soo helay halkaas inuu dhig jirto dhabar badan ma joogo halka ciyaar tan lagu jiro nimanka kale oo iman jiray waxa ka mid ahaa ugu mid boorama waxa ka mid ahaa Cabdeen nimankii walaalaha ahaa magaraasay Macab Faarax Cabdiraxiim iyo Cabdiraxmaan Cabi Faarax oo nimankii magaal ahaa waxa ka mid ahaa nin Indian Soomaali oo loo jiray Cismaan Beenaale baa loo jiray waxa ka mid ahaa Shamsa Abakar Guduuda Carwo waxa ka mid ahaa Maxamed Saciid Guronjire waxa ka mid ahaa Joseph Raymond oo loo jiray nin Soomaali oo Masiixi ahaa nimanka soo dhan ayaa boor boogii ma jooday doonayay waxan ilaa iyaguna bartaan Helloy hirani dowe garab sadaay balse intaasi kadib kooxdii balwabaan waxaa la soo gudboonaaday cadaadis badan oo xoog leh kaasi oo kaga imanayay qaybaha ugu muhiimsan ee ugu cuslaa bulshada oo ay hoggaaminayeen culimaadeenko cadaadiska kala duwan ee balwada ka soo wajahay dhinaca culimada waxaa hoggaaminaya culimaadeen ay ka mid ahaayeen sheekh Cali Jawhar Boqor Warsame sheekh Cilmi sheekh Daahir iyo xaaji Xuseen Cilmi Faahiye xaaji Manati iyo culimo kale sida uu sharaxayo xildhibaan Suleex Madar Xoosh qosaale baa wadaha sheekh Cali Jawhar marka balwada la diidanaa isaguna ku dheeriyay balwada dooniyay sheekh Cilmi dhulin jiray shaqada Jawhar iyo sheekh Daahir iyo ragaas ka mid ah oo ku tagnaa laakiin wala jeesiyay haaji Mariyo Afar Xaynaan iyo xaaji Manati iyo Farax Xaynaan oo ka mid ahaa Baar Aadan ah marka ayaga ay haayeen kuwa caqabada ku noqday in jeesiga balwada ay ka sii socoto laakiin wala jeesiyay oo dadkii waa iska jeclaaday inay heesaha iska dhageystaan oo ay ka balwada markaasi nimo farabadan ee hidina ka horimid waxaa markaa in oo de movement ka horimid movement-ka waxa uu gaaminayay oo isagoo nin gabayay ahaa nin xadrada rago qaysan ahaa oo codkiisa aad loo yaqaano ninka Xaaji Manati baa loo jiray walaal yaqaan dadka reer galbeedkiya aad loo yaqaan Xaaji Manati waan hayaa isagoo codkiisa duuban yahay 79 kan ka toobay Xaaji Buu dhintay bixalaadna xadisto maalintaan ka duubayay wuxuu ahaa 37 jir ayuu ahaa marka codkiisa caawan jacaylay computer kaga jirtayna soo qaado aan dhabahantii idin dhageysiyo wadiyaab ilaysan sidoo uu qaadayo intaasi kadib kooxdii balwabaan waxaa laga eryay magaalada Boorama waxaanay u wareegeen dhinacaas iyo magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaali Galbeed haddaba waxay isweydiin mudan maxay ahaayeen sababihii keenay in kooxdii balwabaan ee bilowday fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ee casriga ah in lagu guuleysto in laga eryo magaalada Boorama waxa arrintaasi mar kale sharaxaad kooban ka bixinayaa Professor Bashir Sheikh Umar Good Boorama laga soo eryay Cabsiimo aabihii oo markaa Boorama joogay oo siilac ka yimid Deeqs Warfa iyo Khadiija Balwa aabeheed ciyaar dharaar ayaa masaajidii Boorama ku tukadaan oo diiday
وحليلي إلا عروتي ناقد وحكا سهرتان مساج كانوا وين من بيسه دمتو عم تبرك أبوك تقول حتجي تججوه تجي ما كان تججوه كل واحد يسكله بريء يعني ما ذمرك ما حيود يتنايم بالوده إذا واحد مو ينشرب واركين شرب واركين واحد من ضدكم كوب ناس بحين يواركين مركا دبل المشيخ دي واحد تري إبليس بارنا صوغ علي قال كي سيفت كسيفتي مسكيدة دي بس فرصة هاي وضبار طايي كورستين وان ليني نابي لهين لبضبا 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 وان ليني نابي لهين وحنان قرنينين إيه يدحوا بيدالكي كينين أي مشيخ دي لهين مركا والعيمة دي السيرة هاي قليين السيرة هاسيلي بارتا او قليين ايه هالكا دكتو دي عطوه او قنجرين وان قرانا يا عنوه دابا دي المركاسي سيري ماركي بارتا ايه يسكبن كو مجرين وحي سبين ايه ماركتا دا صلي بركا قراعيين ايه ماركي دمو ايو بارتا عبد السلو بسويب سيري بارتا كمانكا اولو تبايي لاي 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 دبديك او عجاجن اي هالكا كلوين هبن دلا ايتين دلا ايوبرتا ولي شيخ محمود ليلى او رنورا ايا مارتا ساقوى السيدالي او انا سي او سي دبد نفوال او سبي عبد السلمو اي جايين هرجيسا هرجيسا بركي جايين اي لفوال بنسنا هي هرجيسا نقلت تيجا بيدا وحاني أنكم من قانو وشري هل كي بيدرك سلوجين إلا دلي سومرير كبيه كود جوجل بور مي مدين مشيخ دي بحد نقل برد لباد كل كسر تكسيبي مركي دم به جويتو قال مركي ملا حاجة كيريني وكبع دلي دلي تور توري يا هذا نعوض ها بور مدي لقيس كي تيجي جبتو بساكو كلا والله حاجة يوتيوب يومر وحاجة سو أديسو حاجة رسو حاجة سو جبتو كلا لكن مركي عارفن كوبلابي يوتيوب يوكلا يد شقي خذ جبلوي يا أكمل على الشيء ذي وين بحصله مدد يا فنانين تبلوذ واي كتران إسكعاب إسكعداد إسكوجي مد علماء يا قيبة كلا كم ذهب الشدة أي واحد جستو ذا يجون هيلاي كهلين مامل كحل جالس كتر أي مستعمرة يجوم يستها إنجليز كا كدب مركي برصاب كوقابل سنا قبل كا وتاجر كحدي بالوذا ونا إسكودي إنه ددوينا كقنعيو إن سوغان تأيكو حها فانكو أي قيب كيهين لقن كبل شدة ayna tahay wax caalamka oo dhanba ka jira waxa arinta ka aya abwaan muusa fooxle oo arintaas ka hadlay oday adeerkiya ayaa la soo saftay markii tabe ee iyada gaalkiis meere barsaafka ee hargeysiga barsaafka bagreysa iyo diisiga halkan oo abled loor jiray bagreysa ayaa la soo saftay markii tabe waa laga wada baqaysay cabdi silmo sax hitaa radio gali ma jirin barya bagreysa DC-ga shagaysay Ablid wuxuu haysnaa maamulkii gumaysta Ingiriiska ay booran booramo qab. Ha booramo DC-ga DC-ga booramo ha. Hayo isagu ku raagay raagay ayaa tii gobolnimada lixda ka helayna halkaan ku dhoofay ila Djibouti. Maamul yar cadna u laha. Way yahay waxa markay sheegtaa oo dibliga warantaa arintan ku saabsan iyadana in la istaba qabtay oo magaaladii la saafiyay oo ruwaayad laga dhigi waayay yaani dadaal intee leeg boo galay. dadalka ibarta korkii faraha laga qaaday ee umarta kristaki ismiira bana saabka agaalkii awri laba taaba karo wax kasta way sameeyeen oo madax banaanadeen dadna waa laga xariintay waqtiga laftirkiisa aanu ka hadlayno xilliga macal ugaaskii waqtigii ugaaskii xilliga joog horta ugaasku kuma aha xilliga ugaastoodii ugaastoodii buu aha isagu doorintee leeg buu siiyay marka qoladan fanka bilaabaysay korkii maaragta de isku aysefa culimadii la kari waayay ayuu isagu joogsaday oo dhinaciisu ba wax galiyo wax taageereeyay fanka ha joogsaday buu daayay buu galkiis ma noo soo garab joogsaday isagu marka labadoodu waxay isku aragtay ka noqdeen inay taageeraan bilowgii balwada bilowgii balwada jawaahir la mood
jidka ay marigo jannada uba xeeduyaalay. Intaasi kadib, kooxdii Balwabaan ayaa waxa magaalada Jigjiga ay ka bilaabeen kor u qaadista fanka iyo kobcinta suugaantii Balwada, halkaasi oo ay ka curiyeen heeso kale oo la xidhiidhay Balwada. Dabeeto Cabdi markaa uu ka tagay, wuxuu tagay Jigjiga. Dhaweyn Cabdisalima wuxuu gudbay magaalada Jigjiga. Jigjiga markuu gudbay, wuxuu ka aasaasay koox kale. Ciyaartiina wuxuu u bixiyey heeladii cusbayd ee halkaa uu ka bilaabay. Wuxuu bixiyey hirwo, hirwo, hirwo u bixiyey. Ay kuwii loo hibeeyey heelada iyo hilaadheerayaashiba yimide. Isagaa bilaabay. Jigjiga markuu tagay buu bilaabay ciyaarta. Jigjiga wuxuu ka bilaabay heelada waxa la yidhaahdaa hirwo. Balse taasi beddelkeeda waxaa mar kale ka hor yimid cadaadis kale, kaasoo ay ka soo wajahay culimaawdiin kale xilligaasi ku sugnaa magaalada Jigjiga. Cadaadiskaasi oo markaasi ay hoggaaminayeen Xaaji Xuseen Cilmi Faahi iyo Xaaji Manati oo ka mid ahaa culimaawdiinka gobolka Awdal, balse xilligaasi ku sugnaa magaalada Jigjiga. Xaaji Manati markaa ma isku yimaadeen ma jigsa oo fadhiistaan. Xaaji Manatina waa ninkaadii xadrada haysta qayska la yaqaano. Dabeeto wuxuu yidhi xaakimu, maalin walba markaan soo fadhiisano kan bay waxaa tuntaano qaadkayga daadiya. Maalintii dabaar lagu yidhi wareedha inama kale iyagu baa fuun bay ka hadlayaane, maxaad qaadka u daadin sadaga baxsan saadnimo dafka hadish. Markaas waan imid waxaan yidhi maanta wadato mayne anuun baa tumaya. Waa yahay bayda bartum. Waan bilaabay buu markaa. Waxaan lagu yidhi nin waliba balwadii tumaye matayliba labaal maray. sheekhaygiisa muxyadiin ina muusow adaan dalfkaaga haystaa. Marka Cabdiqaadir buu ka oray warbaanisiin buu yidhi xagga nebiga ma ka haystaadha. hadii aanagi caawinayna cabdow waleetana laygu ceebay rasuulka nin raacay raaxo heliyey rabuu hana heebin aakhiro. ninkii balwe iyo balaayo badshow sideedu badbaadi doontaa. saliga nebiga sareedalahoo annagu waan sahayanaynaa. ninkii xuralcaynta xeer u helaa miyuu mid xumaatay xalayn. ninkii sire iyo saqaafka badshow saciirina way dambaysaa. erayadiisi bay ka mid tahay. markaas waxay yidhi ninkii balwe iyo balaayo badshow rabow balabeerka ku geli. markaas waxay yidhi oo maan ishabaarayna xaaji. markaas waxaa lagu yidhi gacan baa bay taaganaysaa. adu taas markaa saasay u soconaysaa. duruuftaasaa ka hor imanaysaa. arrimu markaa way caruurtii xataa caruurtii baa lagu soo diray. caruurtii baa lagu soo diray markii sidii looga qusay. ba caruurtii intii eriyo loo soo dhiibo ayaa meeshay ku balweynayaan. la yiraahdo guriga gadaashiisa istaago caynka dhaha. waxaa ka mid ahaa inay gabdhaha caayaan. dee balwada khaljabelo ka mid ah. balse waxay leeyihiin durbaano way sitaa. dhiidhama dhiidhama dhiish markay dafka tumi dalool dheer dabada dambas bay ku leedahay. waxaa la doonayaa in loo quruuriyo moogtay. cabdisiimo ereyadii uu yidhi waxaa ka mid ahayd qadi jabal uu tiriyey haddii quruxdeeda layga qarshooy qadi jabal wooy qacbaan odhan. way u bedeleen qurooyinkii ka soo horjeeday. waxay yidhaahdeen haddii qurunkayga layga qarshooy qadi jabal wooy qaxooshubay. dagaal baa lagu jiraa meeshii moogtay. haddii quruxda dalayga qarshooy qadi jabal wooy qacbaan odhan. cadaadis iyo loolan ba'an oo ay kooxdaasi galeen kadib waxaa baaba'day kooxdii Balwabaan kadib markii ay isugu biirsadeen cadaadisyadii ka soo food saaray magaalooyinka Boorama, Hargeysa iyo Jigjiga. markuu cabsimo meesha ka tegay Balwabaan way baaba'day. koobadii caashaad wuxuu ku noqday Zeyla. nuuri catiiq waxay tagtay diridhaba. nuuri catiiqa qoramay hadhaahantiibay ku noqotay. balse waqti yar oo kooban kadib ayaa isla markiiba waxaa la aasaasay isla kooxdii labaad ee Balwada oo loogu magac daray Second Balwabaan kadib dadaal ay sameeyeen dhallinyaradii kooxdaasi iyo dhallintii kale ee sida weyn u taageertay kooxdani oo ay mar kale hoggaaminayeen isla aabihii fanka Soomaaliyeed ee Cabdisalimo iyo Qadiije Balwo. kooxdaasi ayaa noqotay koox ka tira badan kooxdii hore ee bilowday Balwada. laakiin nimankii markaa jeclaa Balwada ayaa kooxdii Balwadii dib soo celiyay koox ay sameeyeen kale oo la yidhaahdo Second Balwabaan tii labaad. waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Xuseen Dabshid, Xuseen Madar, ninkaasi weli wuu nool yahay,
guurtida Soomaali ku jira Xuseen Madar Suleex Madar Barreira inuu leeyahay aadan ashuur aad ashuurad galan safar oo kii fanaaniinta aha dikii seeliciga hamar kasan ku tagsan jiray koobar in loo oran jiray faarax suufi tabaac loo oran jiray